معايير كدجمد اوغ عبد الناصر عبد السلام ابراهيم افريكاني او رئيس غارسيه تلفزيون كعالمي ايريال تي في ايا كهدلي حالد غود دجمد اوغ معايير كيا سدو كلا وحان واخ كويديني عبشوين مدوينكي ودنبيسي كسويريسي ددك براكعياشه دغان هروينكا كويلا بلايد كدجمد اوغ كواسي او شيغي ان معايير كو كررايو كانونكا اي دغان يهين وحان او معايير كو جوابي سدا تان براكعياشه دهايد براكعياشه حكومتا hore waxa uu jirtay dulka ay yaaliin saddexda kaamba hadaanu cadeynaynaa saddexda kaamba waxa yaaliin dul daaqsimeed dulka yaaliin waa dul daaqsimeed waxa jirta dul daaqsimeedka daara ka dhisan xukuumadda iyo maamuladuba ay joojiyeen oo dul daaqsimada awoodeed loo joojiyay waxa weeye waxa soo dhexgalay qoxoontiyada waxaan u sheegaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland gudoomiyaha hay'adda barakacayaasha wasiirka arrimaha gudaha waxaan u qeylan dhalaan uga direynaa ma aha waxaan qoxoontii gobolka waxa ka jirta fooda ka socota waxa weeye gobolka Barasaabaa xukuma anigu gudoomiye degmaanahay Barasaabkan ka amar qaata foodo ayaa ka socota mas'uuliyiinta gobolka Saraar ay kamid qaarkood kamid yihiin ayaa degmadayda farageliyay waxa weeye waxa ka socdana iyaga wada waxaan u leenahay xukuumadda de waxa weeye mas'uuliyiintii degmo iyo gobol baan u nahay waxa weeye Barasaabka marka laga amar qaadan waayo ee nidaamkii dawliga ah laga talaabsado gobolka defooda imanaysa waxa weeye taa hadeer ka socota waxa wada mas'uuliyiin gobolka Saraar kamida ayaa yiri saxaafada qabta dadkan waxa weeye qoxoontiyadu waa qoxoontiyo waxa weeye hadii loo baahdo anaga wasaaradda deegaanka waxay naga codsataa inaan dadkan dhul siino waa saddexda kaaman dhul baan ugu talagalay dhulkiina waanu haynaa waxaa maanta degmada oo ka socdaana waxa weeye wax ka socda waa arrin jiro oo lagu soo qaatay oo laga doonayo in deegaameyn loogu soo dhunto qoxoontiyada waxaan u leenahay gudoomiyaha hay'adda barakacayaasha waxa weeye qoxoontiyada in jooba dhexgalay iyo deegaan la xiray oo la doonayo in lagu deegaameeyo waxa weeye anagu mas'uuliyiinti baanu nahay heer degmo iyo heer gobol Barasaabo gobol ku xukumaa waa nin wanaagsan oo daacad ka ahay wax dhibaataan kuma ogeyn qoxoontiyadan ismaanaan haysan anagu iyagaanu u doodna wax hayada oo aanu ka yirinay ma jirto geesta kale isu duwaha wasaaradda deegaanka gobolka Saraar Farxaan Salebaan Gaas ayaa sheegay in dulka ay degan yihiin dadkan barakacayaasha ay yihiin dul daaqsimeed isla markaana ay dadkaasi xaalufiyeen dhirtii ku taalay deegaankaasi waxaana isu duwuhu sheegay in xukuumaddu ay dadkani u qorsheysay meelo gaara waxaana hadaladiisii ka mid ahaa bismillaahi raxmaan raxiim oo halkan lagu waxaan u aragnaa in ay tahay meel xoolo daaqsimeeda waxa weeyaan gudoomiyaha iyo maayarkana labadaba anaga ka codsanay in meeshaas waxa ku yaala geedkii dhidinka waa meeshii xooluhu daaqayeen marka waxa ku wanaagsan in meel ku habboon qoxootigii la dejiyo oo ay qoxooti geedka dhidinka la soo jarayo waxaanu haynaa imka waanu haynaa sawraan ka soo duumlay dhig gubanaysa waxa weeyaan waanu haynaa qoxootiga laftigiisa waa marka waxay ku wanaagsan tahay dhirta in la ilaashado in deegaanka la ilaaliyo in meel ku habboon ayaa maayirkii bixiyay in dhir lagu beeraa baan dooninay in la dejiyo halkaa ayay ku habboon tahay in dhulka la dagaameeyo ma wanaagsana in ayagu haddii qaxootiyiinna ka hadlaan ma haddii meeshii loo garto in la dejiyo inay ku ekaadaan oo ay sharciga raacaan Salebaan Cilmi Sadeed Salebaan Kiiko wararka Aerial TV magaalada Caynaba.